بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورالي الأول برنامج كيني تحناها ينقود هلق الله بشه بركة سنة رمضان ودرس كيني شاني لباتنات وحن كغها لنا الدعاء ده يبر يضا قفك مسلم كإله سبحانه وتعالى ينقارو الببريو كارهان رمضان inu bariyada ku dadaalo waxay la qofka soomaani waxa uu leeyahay bariyo aan la celinayn bariyo aan la celinayn buulay marka laga bilaabo waa bariga ilaa inta gobolku ka dhacay waa bariyo iyo duco aan la celinayn waa chance aad iyo aad u qaali ah sida darteed ayaa maadaama aynu bishi barakaysnayd Ramadaan aynu ku jirno inaynu Ilaahay bariyadiisa aynu qadino oo aynu in fara badan Ilaahay barino waliba waqtiyada ducada aan la celinin waa marka qofku sooman yahay waxa kamid ay marka qofku afurayo waxa kamida niska dambe ee habeenkii waxa kamida habeenka Laylatul Qadriga marka saacadaha soo dhama ku jira oo aad iyo aad u qaaliya oo bariyada aan la celinin marka qofka Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu bariyo kool walba bariyada ilaahay oo aad badisa ilaahay uu kugu jecelanaya halka adoomadu ay kugu nacayaan dad laba jeer wax weydiiso qaal allah ta'ala wa qala rabbukum ud'uuni astajib lakum ilaahay wuxuu leeyahay rabbigiin wuxuu leeyahay ibariya ana waan idinka ajiibaya qala rabbukum rabbigiin wuxuu idin leeyahay khaaliqiin idin abuuray idin lahaa wuxuu idin leeyahay ud'uuni astajib lakum ibariya waan idinka aqbalaya oo wax weydiista baahiyihiina ilaan baahiyihiina way badan yihiin way fara badan yihiin baahiyaha aad qabto oo dhan ilaahay weydiiso oo ugu horreeya dii dambi dhaaf oo ugu horreeyo adduunya iyo aakhiraba wixii dantu ay kugu jirto adduunya iyo aakhiraba liibaanta adduunya ta aakhiraba ilaahay inaad weydiisato ayaa la doonayaa oo weliba ilaahay subxaana wa tacaala aad ku barida maxay ducooyinka caamka ah nabigu calayhi salaatu wasalaam akharu ducaa nabi sallallahu calayhi wasalam waxay ahayd allahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar mutafaqun calayh ducooyinka ugu badan ee nabigu ku ducaysan jiray aayaddaas ahayd oo waa maxay ilaahay adduunyada waxaad siisaa wanaag aakhirana waxaad siisaa wanaag naartana iga dheere maxaa ka wanaagsan haddaad liibaanto adduunyada ood aakhiro liibaanto oo cadaab iyo kulaylkiisa iyo jahannamana aad ka badbaado de maxaaba kuu dhimanba waxa weeyaan hata faariqayn in adugu oo horan ilaahay oo caafimaad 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 awlaad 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 ha kala saarsaarin halkanay ku wada jiraan ha halkan ayay ku wada jiraan wixiba oo marka tiraa ilaahay adduunyada wanaag si de wanaagii awlaadii baa ka mid ah oo caafimaadkii baa ka mid a oo nabadgelyadii baa ka mid a oo waxaa ka mid a haddii la yidhaahdo caafimaadkii baa ka mid a halkanay ku wada jiraan wanaaganay ku wada jiraan aakhirana ilaahay wanaag si jannadii baa ku jirta oo raalli ahaanshihii ilaahay baa ku jira oo dambi dhaafkii baa ku jira oo halla waxa dhan baa ku jira taasuu nebigu ku celcelin jiray udcuu rabbakum tadarucan wa khufya innahu laa yuxibu lmuctadiin udcu rabbakum rabbigiin barya idinka oo isku dhuldhigaya idinka oo isku dhuldhigaayo oo aan qaylqaylinaynina codkana hoos u dhigaya oo aadaab fiican ilaahay ku baryaya ilaahay ma jecla kuwa xadgudba muctadiin kuwa xadgudba oo wax walba ku hadalka ku xadgudba oo ducada ku xadgudba oo ficilka ku xadgudba oo wax walba de ficil iyo qowlba ku xadgudba ilaahay ma jecleen ilaahay subxaanahu wa tacaala barya idinkoo isku dhuldhigaya oo codkana hoos u dhigaya
isla markaana aan xadgudbaynin. Oo qayladu xadgudubka ka mid, inuu qofku qaylqayliyo xadgudubka ka mid, inuu ducaysan waayo xadgudubka ka mid tahay, inuu ducada ku xeel dheeraado oo halkii la doonayo uu dhaafiyuu dembi galo, taasina waxay ka mid tahay xadgudubka, xadgudbina. وعن نعمان بن بشير رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الدعاء هو عبادة. دعاء هو عبادة النبي عليه الصلاة والسلام. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. دعاء هو عبادة حديث كلام حوها هو مخل عبادة وروح عبادة ذوي ها روح عبادة ذوي والشيء أصل كي هو تروح يبقى أصل كي هو marka waa war dhuuxi asalka hawii marka maadaama ducadu ay cibaado tahay ilaahay cid aan ahayn lama bari karo idan allah ahayn lama bari karo weyna ilaahay uun aad baridaa weeye qof dhintayna ma bari kartid haddii alla ilaahdo qof kaa maqanna ma bari kartid qofta waa su'aal baa laydhaha qof haddaad imika baahan tahay da qof waxbaad weydiisanaysaa qofla wax haysii iyadu waa su'aalada ama baryaba haddii la doono ha lagu sheega waxa weeyaan dee ii dhiibo tii masaakiinta qofkii kula jooga dee wax weydiinaysa amba i caawi oo waxaa arrinkaa iga caawi baad odhanaysaa haddii iyodee iyo tamar kaleba laakiin baryo waxa weeyaan qof kaa maqan qof dhintay oo aan jooginba oo dabeedna gacanta u taagayso leedahay hebel baa waxay siinaya taas ma jirto ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayuunba ducada iska leh iyo baryada ilaahay baa iska leh waana duca cibaadada lafteedii weeyaan ducaduna qofku markuu ilaahay baryo dhibaatada yaa ka faydayo keliya yaa ka faydi kara waa ilaahay yaa ubad ku siin kara waa alleh yaa caafimaad ku siin kara waa alleh yaa dhibaatada kaa dulqaadi kara waa allah إلههم بكاء قادكر أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء يا أجيب يقف قد بعتيسن مركو إلهي رواقي يا كف إذا يربك هو الله الله وإلهي كليوي إلهي بكو أجيب يا أو مركز إلهي رواقضه أضرب بعتيسن بعتذا عدة كاسار سوى الله عدة كف إذا يسح وما haddii xanuun tahay hadday incadu ku haysa tahay hadday baqad tahay hadday abaar tahay hadday colaad tahay hadday cudurro tahay waxa cidda kaa faydi karta hadday kugu habsato waa ilaahay oo keliya wey ilaahay baa kaa dulqaadi kara saa darteed baa la doonayaa in ilaahay uun aynu barino ilaahay aynu ku xidhnaano wa ibn mas'uud radiyallahu canhu ana nabiy sala allahu alayh wasalam yaquul allahuma inii as'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina rawaahu muslim wuxuu odhan jiray ilaahay waxaan ku weydiisanayaa hanuun ilaa hanuunka ilaah unbaa bixiye ilaahay waxaan ku weydiisanayaa alla ka cabsi de waa nebigii ilaahay cabsida ilaahay subxaana watacaala uu ku manaystay ee ugu taqisanaa ilaahay abuuro ee haddana ilaahay cabsi weydiisanaya kii ugu hanuunsanaa ayaa haddana hanuun weydiisanaya walcafaafa dhowrsooni aan ka dhowrsoonaado xumaha oo aan ka dhowrsoonaado su-aasha walghina iyo hodantinimo hodantinimaduna ma aha maale alghina qina nafsi bu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan waa kalsoonida nafta waa ku qancinta wixii ilaahay uu ku siiyo ood ku qanacdo aa faystaynahaada wixii ilaahay uu ku siiyo ood ku qanacdo ayaa hodantinimo la yidhaahda laakiin hodantinimo lama yidhaahdo maal fara badan oo lasoo ururiyo lama yidhaahdo imisa malaayiin intay soo ururiyeen haddana iimaanku cirka kaga laalan yihi maalka maaha badan ee hodantinimadu waxa weeyaan waa ta nafta weeye wixii ilaahay ku siiyo ood ku qanacdo taasaa la yidhaahdaa wixii ilaahay ku siiyo oo aad ku qanacdo oo aad ku kalsoonaato ayaa la yidhaahdaa ilaahay subxaana watacaala marka aad baryayso de waxaa la doonayaa inaad marka hore camal wanaagsan aad la timaado marka doonaysa ilaahay inuu ducadaada aqbalo waa inaad xalaal cun tahay xalaal cun ayaa ugu horeeya nin ducadaada la aqbalaa doonaysa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay uu ka sheekeeyey nin aad iyo aada u dhibaataysan oo safar ku jira
oo gacmaha kor u taagaya oo yaa rabbi yaa rabbi dahaya oo de naftu ay ka sii baxayso oo gacmaha saa kor ugu taagayo yaa allah yaa allah dahayo oo waqtigii la aqbali jiray ducada taagan maxaa yeelay safar buu ku jiraa wuu baahan yahay ilaahay buu baryaya weliba gacmuhu kor u taagaya markaad ilahay baryaysana waxaa la doonaya inaad gacmaha kor u taagto allah ilaahay dee samadu jira ilaahay inaad sidaa inaad gacmaha kor ugu taagtaa la doonaya marka de isagoo intii oo dhan la yimid ayuu haddana ilaahay yidhi ayuu haddana nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sidee looga aqbalayaa kan duco maxaa yeelay buu yidhi wuxuu ku qadeeyey xaaraan wuxuu ku quraacday xaaraan wuxuu xidhan yahay waa xaaraan sidee wax looga aqbalaya bu nebigu calayhi salaatu wasalaam waqtigii laga aqbali lahaa iyo asbaabii laga aqbali lahaa dhan wuu hayaa laakiin maanic baa jira maanicaas waa maxay waa xaaraan weeye haddaad xaaraan 24 saacad afka ku qorayso ducadaadana la aqbali maayo cibaadana laga aqbali maayo qofka luqmad xaaraan afka geliya 40 maalmood baan salaad iyo suntoona laga aqbalay waa khatar weyn xaaraantu waa khatar weyn marka waa inuu addoonku markuu ilaahay baryayo horta isagu ilaahay u hoggaansan yahay waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yurshiduun nebiga ayay u yimaadeen waxay yidhaahdeen ilaahay miyuu fog yahayo waanu u dhawaaqnaa mise uu dhow yahayo waanu la faqnaa taanu nebiguba ka jawaabin baa ilaahay u jawaabay wuxuu yidhi waidaa sa'alaka cibaadii canii haddii anigai addoommadaydu ay kaa weydiiyaan fa innii qariib anigu waan u dhowahay waan u dhowahay ujiibu dacwata daaci idaa dacaan waan maqlayaa ka dhawaaqaya dhawaaqiisa waan maqlayaa ama hoos ha u hadlo ama kor ha u qaado waan maqlayaa oo waan maqlayaa falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yurshiduun aniga hay rumeeyaan hay rumeeyaan oo aniga hay ajiibaan si ay u hanuunaan waxa laynaga doonaya aqbal keen baa laynaga doonaya iimaan iyo aqbal baa laynaga doonaya falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii aniga hay ajiibaan oo hay rumeeyaan haddaad ilaahayba ku gacan saydhay maxaad ilaahay wax kaga doonaysaa ila ilaahay xoog xoog waxba lagagama qaadee haddaad amarkiisii qaadan weyday ood ilaahay ku caasiday oo tidhi waxaan doonaan cunayaa oo waxaan doonaan samaynayaa oo waxaan doonaan falayaa dee maxaad ilaahay ku leedahay cid waxba ka aqbali mayse weyn mar haddii adigiiba iimaan iyo aqbal keen aad noqon weyday ood ilaahay ku caasiday dee waxba lagu siin maayo baryadaadu aqbal noqon mayso waxyaalahay soo hortaaga kuwa ugu badani waxa weeye qofka oo cisyaan ku jira iyo qofka oo xaaraan ka dibiraya labadaa midna laga aqbali maayo waxaa la doonaya qofka muslimka ah inuu xalaalna cuno oo markana aad soomayso de waxaad ku suxuuranaysaa xalaal ha noqoto waxaad ku afuraysaa xalaal ha noqoto waxaad cunayseed ubadkaaga siinaysaa xalaal ha noqdaa bal ka waran haddaad markaad sii suxuuranayseed suxuurtaadii dhammaysay adoo maan caawo dhan qayilayay oo sigaar budhaa ku hayay haddaad markii u dambeysayd suxuurta cuntayna aad xabadii dheereed kaga bursiisay oo markii aad afurtayna eed cuntadii xalaasha ahayd ku afurtayna aad bahalkii dheeraa isagana ka bursiisay de maxaa soonkaagiiba soonkan soonkaagiiba gubayba ood gubteen xaaraan baad ku walaaqaysaa marka maalku marka lasoo shaqaysta xaaraan buu noqon karaa shay marka meel xaaraana laga soo shaqeeya xaaraan buu noqonaya marka maalkaagii xalaala wax xaaraana aad ku iibsatana dee xaaraan buu noqonaya markaad khamro siisato eed cabto maalkaagii xalaashaha xaaraan buu noqday markaad jaad iyo sigaar siisatay maalkaagii xalaashaha xaaraan buu noqday de marka adigii baa isqaribaya weye marka oo marna maalkii oo xalaala baad adigu xaaraan ku cunaysaa marna maalka laftiisii baad ka soo shaqaynaysaa meel xaaraana marka wax kastoo aad siisaaba xaaraan buu markaana noqonaya marka qofku waa inuu xalaal cun noqdo weeyaan wacan abi hurayrata radi allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaquul rasuulka ilaahay wuxuu ahaa mid yidhaahda markuu ducaysanayo allahuma aslix lii diinii alladii huwa cismatu amri waaslix lii dunyaaya allatii fiiha macaashii
وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. رواه مسلم. دعوين كن نبي كدو عيسان شري عليه الصلاة والسلام، دعوين كان عجيب كعبا كم بدها الدنيا يا آخرة والنبي قوي دي سنة. اللهم أصلح لي ديني، إله الدين تيدا إيه هجاتي الذي هو عصمة أمري، أرمها يقول ما يكون ترسيهين اللي هذا الدين تكاح ما توح لو حكوها يا جاي مشرو الدنيا نكوها يا جمسا آخرة نكوها يا جمسا هذا الدين تكاح ما تو مركا شد ورسول حنا شري إله الدين تيدا إيه هجاتي أرمها يقول ما يكون ترسيهين. وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، إلهي الدنيا إي توسيو إي هاجاتي، أي نولاشي دو كتاغنت، إلهي الدنيا دو كاخل خاشو، أو نولاشو أي كاحو ماتو، تواضو داخل خالصة مع عبادة لفتي داخل خالصة. وأصلح لي آخرتي، إله آخرتي إي هاجاتي، التي فيها معادي هالكي نقط كي وي هي، مرجع عيالك نو نقون أيو، أو آخرة إلهي إي هاجاتي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير. إلهي وحد كذلك تأن رشة إذا مد إيه كررنا أو إيه سيادة أنت خير أي إلا هذا حي. واجعل الموت راحة لي من كل شر. إلهي وحد كذلك تجريدة راحة إيه كذلك شر كستان كر راحة استو. مركا نفط هذا أيد شر مو يعني وحكوها يعني تري. إيه كر راحة ويا. مركا أقول هذا أيد ما تي أت كبودي أت دم مرته. تروح ويان وحسل عمو يانا وحكون ولي آني ترين ينات كرها حيثته أيكو في عان مركا آد نولول با هكاكسينو آخرة با نولول هكاكسينو أدوية با آني كوهر سنين سل عياد الرحمن مو يارح كلاو كلاو كوهر سنين آني ترين وحيكون نغني سهراحو داد عادو قعانتا أوكشو دي او عادو قاسو كسل عين ايو دي وحوي يان ينات كسعوتو أيكو ناكسين مركا نولوش آدو أي قريبانتو أما عفمات كاقو هاليس نغضو عفماد أدويدو دينا تكسعو تاكو ونكسن مركز طوء راحة أي تهي قيردون إلهي ويقر راحة والدعاء دي يا آخرة كوبسان يسوي آخرة دي ببريين إلهي وهكاتيو نولوشي ببريين إلهي وهكاتيو آخرة يبريين إلهي وهكاتيو نولوشي با إلهي وبريين إنت خير ولا يضحين إلهي وسيكر ليو إلا مركز مركز تهي قف حوقه عبادي سنة يو خير كرسان إيا نولوشو هاتي كو كرانو خير بكو تهي لكن مركز أنا دوح على وح كوكر يعني ترين دينا تكسع الطابع خير كوة مركز أنت النلاش خير إلا إذا هين إلهه يسي يادي مركز أنا شرمو يعني وح كلا إله هين إلهه يقر راحة والدعوين كن نبغ عليه الصلاة والسلام وكد عيسن تري أو كوع العلين تري إن فرب بدن إله سبحانه وتعالى وبري تري وعن أنس رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الله إني أعوذك من العجز والكسل والجبن والهرم والبخل وأعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات النبي قولين ترى إله يو وحن كان مجن قليا عاجزك إيوه تبع عني ماذا يفلي ماذا إيوه قبوك يبخلت إني ماذا وحن كان مجن قليا عذابك قبرك إيوه إن لا يقف فدنا إياه نرش إياه جريدة فدنا نرش إياه جريدة هي أن كان مجن قليا نبي عليه الصلاة والسلام أرحمه أنه كان مجن قليا وأرحمه مهم وي عجز يا كسر وحويا قف كود تبعان نقضي وحبق بسنك رواية ما طرشة أنا وح الله وح إربض أن دون قشن كريم وتقول يتواب وتصوم هذا وقبض وياه معنا وحويا وحلا وحي كسبنا يانا دمية يا أخرى وما ترتبوه عاجز وها من سنة يا مركو وكو صورة الشباب عاجز نماذا صورة اللي يراه لكو حوق كانها الله وحقبصان لها دمية يا أخرى وها من سنة يا وها من سنة يا أيو واتبعان واتبعان ها من سنة يا مركا وحي لها كم مغنق ليا عاجزك أيو لها كم مغنق ليا وحكالو كم مغنق ليا إلهي سبحانه وتعالى فلي نماذا إيو وحلا يقانوه بخيلت النمرة وحكروا إلهي كما قال إياه إن لقوا عذابه قبره إياه إن نلاشه إياه قريدا مد لبدا مدنبا لقوا فدنا إياه وحويان والدعوين آذي آذو مهيمة من قول لي الدعوين كان معثور إنه كد دالنا إلهينا سبحانه وتعالى سيدا حقا إنا وفتشوا بالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.